arinta cabdikariin ee qalbi dhagax waa dhacdo xanuun badan oo saameyna ku yeelatay dadka soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Haddana waxa ay u muuqataa mid ay ka soo shaqeeyeen dowladda Itoobiya iyo weliba kuwa Soomaalida ee u shaqeeya si laysaga horkeeno shacabka iyo weliba dowladda Soomaaliyeeda. Shaki kuma jiro cid ay daah ka saaran tahayni ma jirto ina dalalka jaarka sida Itoobiya aysana marnaba raalli ka ahayn in dowladda ay ka dhalato Soomaaliya iyadoona loo daliishanayo in haddii ay Soomaaliya ay dowladda ay ka dhalato ay caqabad ay ku tahay Itoobiya iyo Kenya. Ilaan Soomaaliya waa dal muslima, khayraad badan haddana ku yaal meel muhiima, waxaana taasi sii dheer in Itoobiya iyo Kenya ay dhul ay ka haystaan geyiga Soomaaliya. Gobonimo waxaa dilay xumaan lala guuleeyay nin qabiil u guura ma gala guri barwaaqeede geel iyo lo'baan leenahay iyo gaaban oo adhiye garoorka iyo subagay ugu filan oo gubaada aye wax shisheeye kaa soo gala gaajo bixin waaye garwaaqsaday waana waa lagama guuraani. Arinta cabdikariin qalbi dhagax waxa ay u muuqataa qorshe loo dhigay dowladda Soomaaliya islaam markaana ay ku dhacday in Itoobiya loo gacan geliyo. Cabdikariin qorsheedu waxaa lahaa siyaasiyiin Soomaaliyeed oo Itoobiya gadaal ka riixayso, madaxda dowladduna si fudud ayaa loo marsiiyey. Haddaba dowladda Soomaaliya haddii ay qalad ay ku dhacday ma haboon tahay in qaladkaasi qalad lagu suxo? Haddii qalad lagu suxo cadowga Soomaaliyeed waa sida ay rabeen. Dantooda gaarkaana waxa ay tahay in iftiinka Soomaaliya u soo baxay la damiyo, shacabka iyo dowladdana la iska horkeeno. Og la helay ayaa waxa ay sheegaysaa in cabdikariin uu Muqdisho iyo weliba Gaalkacyo uu joogay 3 sano xilligii dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda. Maxaa diiday in Itoobiya ay xilligaasi ay qabato? Maxaa ku soo aadiyay in cabdikariin xilligani la qabto oo Itoobiya loo dhiibo? Maxaa keenay in madaxda Itoobiya ay ka wada hadlaan arrinkan min wasiir dibadeed ilaa wasiir warfaafin? Markii madaxweyne farmaajo la doortay hoolka doorashada, waxaa ku sugnaa Jarnaal Gabri oo Soomaalidu ay si wanaagsan ay u yaqaanaan, iyo weliba safiirka Itoobiya ee hadda Soomaaliya u jooga. Iyagoona cara xooggan ka muuqatay ayaa waxaa laga arkay shaashadaha, taasina waxa ay ku cadaynaysaa in Itoobiya aysan marnaba raalli ka ahayn in madaxweyne farmaajo uu ku soo baxo doorashada. Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay meel walba ay xilligaasi ay ka dhigeen dibadbax lagu soo dhaweynayo isbeddelka ka dhacay dalka. Cadowga Soomaaliyana waxa ay bilaabeen in ay ka shaqeeyaan inaysan dowladdan shaqeyn, shacabkana ay ka horkeenaan. Si shacabka Soomaaliyeed niyadooda loo diro Itoobiya, tilaabo ayay qaaday, waxayna durbadiiba safiir ay ka dhigtay shaqsi Soomaaliya, iyaduna la ogsoon yahay in arrinkaasi ay ka dambeeyeen siyaasiyiin Itoobiya u shaqeeya, balse shacabka Soomaaliyeed arrinkaasi dheg jalaq uma siina. Ra'iisul wasaare Khayr ayaa labadaasi jeer waxa uu ku guuleystay in dhalinyaro Soomaaliyeed oo muddo ku xirnaa Itoobiya la soo daayo, balse arrinta xiisaha badan ayaa waxay ahayd in Itoobiya xilligaasi ay siriq ay u dhigtay ra'iisul wasaare Khayr, waxayna ku qalqaalisay inuu jigjigo tago si uu u soo arko maxaabiista, balse waa uu diiday taa beddelkeedna waxa uu diray wafdi, sida ay ii xaqiijiyeen ila muhiim ah oo xilligaasi la socday ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Madaxweyne Xasan Sheekh xilligiisa waxa uu tagay Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga oo Soomaaliya laga haysto, waxayna ahayd in shacabka Soomaaliyeed laga horkeeno waa ayna dhacday. Haddana arrinta qalbi dhagax waxa ay u muuqataa shirqo loo dhigay dowladda shacabiyada leh ee Soomaaliya.
هدبا مهماه سوماليات ايا وحاي اورانيسا غعانتا عدوغاقا حدادا قنيني كرين لنكو شعبك سوماليات وحا لقدبون ان مرور با اي تاغر اي سيان دولادا السي عدوغا سوماليات وصن اوهل الفرصد مضحضنا اما اهن ملائك تربي قلد واو لعكرا بل سي قلد والبقو دعا وان عشر لغا برطا اي ماهن ان دولادا وحقبت كدالا كي لبربريو سيدا اي ربادا عدوغا يوليبا سياسيين حلدونا إثيوبيا واسيدا ايو قبصتاي هاليي عبدي كارين قلب داغا اي لغا ما يابو ان اي ديب اي اسو عليسو بل سي وحانا لقدبون ان ان سي سليما ان افكرنو إلهي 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 إل